السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير سيلي هاي والفي عيني هاي فيديو جي عريج ركبلا قاضي أبلغنا إن شاء الله. حرجينا إن شاء الله تعالى إن أماركتي ولا لي ريج ربنا إسوع عزمان قف كي ريج رب فيسبوك جي كجرمان تبليس فيديو عشر قري إس أول بق ريج رب إلا حالة تسيء علامين أي رايرو رايرو رايرو. Oh my dear friend, Om Sofyan joined in, one of my favorite people on the whole planet. Om Sofyan, welcome, welcome, welcome. Oh my God, thank you, حبيبتي, for joining in. نجمة, رحمة, everybody, أهلا بكم, أهلا بكم, أهلا بكم. And فيديو جان إذن كبلن قاضي. Thank you, Sofyan. Thank you, حبيبتي. Thank you, باي قالي. And so the word, inshallah, aman. Walaalehi rayro, share this video. It's all about rayro. And what the hakoda hadli dona hayavi adisame. And melaha iman dono. And hayhed ishek. And although on social media is kala soon dono, hayava harawina sameyo. Inshallah, all of that. I'm Sabrina, by my aunt, wa'alaikum salam wa rahmatullah. Om Sofyan, thank you, thank you, thank you, thank you. Bye, Ma'anto. May Allah bless you, everything you do, you wonderful support. And thank you, Bye, Ma'an. Om Sofyan, Adani, Adikwa, Ekan, La Mel, Dwidwa, Mel, Esgiam, Will, Hama, MashaAllah, Akudwa, Habibati. You are very good looking yourself, sweetheart. And Wana Ja'ala, Gabdha Somali, Afaratun Sa'akhir, Iwanaga, Aladdo, Tagantai, Time Kanolosha, the Kuso Jerry, Sidabayo. May Allah reward you good things in your life and in your afterlife. Ilahi ralika duni akhira hayati adigi inta amalkaga qawato kale. Thank you, hayati. Thank you. You're my wonderful sister. Bye. Jazakumullah. Khayra jazak for everything. And awla alihiga qaliga soda wada sa ujjitin madah saramesh fadido. Om Sofyan meli jukto. Khalas. Qafdi mana skaira amalena. For me, at least. Thank you, you guys. So the weather, Ray Europe, share this video. Hafsa wa kusalama qurhe, qali wa kusalama bay ma'an, farhiya sidoka wa idin salami. So the weather, inshallah ta'ala. Ray Europe, please and please. Video yubba badana dubai. My first video, it was about Europe, subhanallah. Today is the last. And then finally, project we are ready. It's just to have project to go to Europe on so long, inshallah. And since I'm so loved, the video, yala it is my first live video ever. I was telling and Gabdhaha Europe Jogo, steps to get ahead. And I think I'm better now with the camera, the life car. That day, hatami test yesterday, life tester. Okay, inshallah. Amal Dahir, my beautiful sister, wa salam hayati. And abay makeup ka and makeup ka shushu wa isameysa macaanto yesterday no halo malayna eyebrow ge ina sameyno liquid cuswa soo baxay ana sawir idin kaga soo qaadayo snapchat ka idin soo gelina soo gata and usunihiga ma sameysan in eyebrow liquid soo baxay inshaallah magac ay wax dhan sawirana idin kaga soo qaaday snapchat ka sawirta soo gata it will make your eyebrow beautiful والله makeup كيو يدينه and yes Om Sofyan حياتي Australia will be next inshallah thank you قروحة باي معان and inshallah thank you so much باي for support it's not about the makeup anyways and لكن so it's about Europe ray Europe ray Europe so the weather والله هيك ريم رك still next واي جنا وحياه أنا نقولي أي بسمينا Europe so مراي inshallah details gar waana idin kaga hadlo ingredients ka waxay ka sameysan yihiin what do you expect from us as a company waxa soo dhana roo ina idin dulmaro insha Allah ee si ay barasho wanaagsan oo fiican anaga iyo walaalahan rayir buu noob kala dhacdo insha Allah and iyo what is next for Amalina what is next for Europe and stages kale in la gaarana it takes time ani company wax kama soo gado waala sameeya waxa aaniga idin keeno marka it takes time production ka iyo diariska testing ka approval ka shahaadooyinka all of that will take time and then aniga nama jecli china tagi wax soo gadno jecli
ومسفيان وإيجو أكتهان كداي هدا صو صورة everybody هكفى إيديستو أركي إن شاء الله ميك اب كعصو ليكويد كاواي مكات الترمايو وبس قادني ومرسني سا إن منا منا كوكودا دلالايو دارك مكاغا هلاوايو very beautiful واي إن شاء الله وإيدي مدى فايدينا إن هدني واكو سلامة نيمع واكو سلامة أمل داهر my beautiful young sister واكو سلامة سويرهاج إن سورة دواد إن شاء الله إن ري يوروب هدي ما أنت details كأيدين في لابو وحيابها أيدين سمية I will sound over the top and I don't want to do that إن شاء الله the end of the day and that كوي حي استعمالي like رير مريك رير مريكانو كل ساعة توان سنو وقو قدمين يعني كاسي كفضنا أيدين كوكو قدمين دون هدي الدنيا لسي جو هدي هذا product ياشي that كانوا حقا قدي برينا كتك إيه تهي واليس برنا so الدنيا ما أنت كلي معها quality over quantity way waxay gaaniga all I care is one thing quality le oo isku barano oo maalin alay maalinta gurigaaga ku aragtid ama muraayadaada ku aragtid alxamdulillah wallahi I have something good aadan dareemin adduunweynaha inaa wax ugu hooseysid inaa qorax wax ku dheereen you can go and show best of the best inshaallah and thank you for the love and all that support inshaallah walaalihi qaaliga soo dhawaada and One thing I know, you guys, inshallah, you won't be disappointed. Rare Europe, hands down. Ana sa u idi kugu dadaalay hurdala ana igu dhacday waqtiina tore. Kan hal bedelo, kan hal ugu dara, kan hal ugu dara, kan sa ugu jira productiga. Ay sidahay war rare Europe yeenan. Mataqaana wax dhan dhifsani, wax dhan iyo dhifsani bo. Ayaga dhan very impressed ha noqdo sa u dhahay wa daali. Inshallah, the end of the stage ka wala taagan yahay is about me to come. And by beginning of next month, inshallah, inshallah, hadeen wax kala dhicin. And ilaah du yira marka Europe imaado oo ma aragtay inshallah walaalaheena gabdhaheena Soomaaliyeed ay isbarano. And it will be a very good news, very good news. Marka walaalaheega soo dhawaada one by one by one ma aragtay arwa ina idin kugu sharaxo and productida idin sameeyo. Ma rabin ina wax badan sameeyo oo qofka xoga udareem ar line keen barobaya ke iska dhaafa ama kan fiican yaa marabin I only focus in the beginning sadah product and then in the end afra ka dhigay for some reason anaan idin sharxi doona sababta sheega koowaad oo sameeyay maxay tahay saliida u bixiyay miracle do amelina francis way miracle do amelina miracle do amelina in every little thing oo tin bini aadan u baahan yahay whether is product ama vitamins ama moisturization, antioxidant, everything. Oo tin bani aadan young looking ka digay. So at the end of the day, tinta protein ka samaysan tahay ognahay. And wherever wanaaga siisid, it will look younger than what it was before. Haddii aad aftinta tintaada way ka duqoobaysa. Age kaaga iyo tintaada hormarayso age keeda. Marka good product markii la isticmaalo, tintii waxaa rabaa sida skin ka qofka markii anti-aging uu isticmaalo uu yaraado ma aragteen. Amount of protein atka, amount antioxidant, vitamins, moisturization, tintas la siinayo, I want it simply in a harir noqoto. That is honestly my goal. So, only one oil could do that in this planet. Wa idin keenay kohor program la dhaho kobcinta oo Minnesota ku sameeyay oo very very successful ah. Alhamdulillah fadli rabbi ay saliidaas qayb ka mid ahayd. And wa wadne program ki masha Allah mid last year bilawne. Hadda waxaan u maleynaa saloonki dhan shaqada dhan in laga joojin doono arinta dhan ay kobcin isku bedelaysa hala yaabina hadii wax kasta la joojiyo only kobcin hooyoyinki way noo imaadeen gabdhahood yararka way keenen ayeeyoyinki way noo imaadeen fadli rabbi all of that kobcin qof kasto wal oo noo imaado kobcin sameeyo bismillaah ma sha Allah wallahi ehelkiisa ama saaxiibkiisa qasab uu ku keenaya waxaa you have to just try lacag raqiisa uga dhigna kobcinta saloonka dhaxdiisa in lagu sameeyo ahayd and shan goora imaane shan week oo isku xigto best product aa lagu sameeyna tinti aa lagu masaajeyna waa lagu blow dry gareyna steam aa lagu la daara shaqo dheer $100 kaliya qofka dhiibana week hal bil iyo hal week aa tintaada la nafaqeyna qofkaas maxaa u maleeyne waa ku jeclaana ma hane salaantu kala daba carra because problem kii waxa lisay waa wanaajisay khidmad fiican aa siisay marka alxamdulillaah dadka markaa waxay bilaabeen abaay macaanti steedida kala ma nooga sameysid kan nooga sameysid marka maadaama reer Yurub sanado ay isdaba joognay
oo mataqaana ii sheekeen muddo dheer amaliina ii soo dir ana mar kasta idin dhaho international waxba uma soo diri kari international waxba uma soo diri kari idin dhaha finally inside Yoruba product idin keenay allahu aclam kadib waxay noqon doonto laakiin one thing aan ogahay tii reer mareykan I can honestly maanta say 90% even better kobcinta aan ila sameeyey waa wallaahi saliid reer yurub maanta loo sameeyey ma taala minnesota ma taala ilaahay baa igu og marka intaasna waxay ahayd reer yurub hadda isbaranaynaa magac ahaan maybe ay soo aqoonsateen mar hore laakiin hadda isbaranaynaa marka wanaagaaga tintaada skinkaaga ka aragtid for sure dadka aan sanado soo socono isku xirnaan doonaa insha allah dadaalkaaga dadaalkaas ilaahay nooga dhigaayo marka waxay dhaheen ma aragtay man jadda wajad igraal noqda marka man jadda wajad ay dhahaan marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaa ma aragtay saliidaas oon saas aan u sameynay ka dadaalnay best of the best ka daran maxaa laga dhigay mataqaaniin waxaa u malaynaysiin in laga dhigay organic USDA approved organic way calaamadii shahaadadii everything ee leedahay ka daran European organic approved way shahaadadeedii waa loo qaaday bismillaahi maasha allah tabaarakallah all I can say wallahi is alxamdulillah in maaragtay as good as quality oo qof uu sameeyo amaanta ilaahay subxaana wa tacaala noo yasiray inaa gabar soomaaliyeedna u sameyno una keeno marka alxamdulillah saliidaas calaamadaheedii leh shahaadooyinkeedii wadato kobcinta aa ugu talagalnay oo haddana tii kobcinta caadiga ahayd adinka organic nii la sameeyey pre order yay kaa dhammaanin sababtoo ah productigan thousands lagama sameynin waa market test wax la dhaha waay ray europeanka waxyaabahan oo kale ma qadarinayaan oo ma gadanayaan ayaa la testi gareynaya hadday noqoto inaad ka heshiin oo aa sheegi jeclaysatiin oo mataqaana qualitygiisa aragteen big production markaasuu bilaaban karaa annama rabo inaan qof walaalkay waqti ka dhumiyo anna wadanaana deganayn iyo qaarad aana deganayn inaan waqtiga iskaga dhumiyo ma rabo it will be a very dumb idea if I do that hadda already maaragtay meeshaan jooga alxamdulillah rabbi alcaalamiin khayr iyo wanaag iyo ehel iyo asxaab iyo everything way joogaan wadanka stateka ani ku noolaa oo reer minnesota ah marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaa reer yurubna inay noqdaan qaaradii koowaad wax inaa u sameeyey oo maaragtay ayagana wanaagaasay tala kulmeen waxaa kale oo maaragtay oo saliidaaseyto shaqo dheeraa loo maray adigoo small company ah it's not easy inaa mataqaana organic shahaado qaadatid although todoba shahaado amaliina salon marka hore uu lahaa organic waxyaaba badan oo organica waa sameynay sa u ogtihiinba mataqaana is very tough to be organic is very very tough khaasatan mataqaana waxyaaba badan oo mataqaana ii sheeg oo dadkii organic familiar la ahayn waxyaabaha cudwiga organic la dhahaa dadka carabiga ku hadlo insha allah saliidaas waa la soo diyaariyey kobcinteedii project karoo reer mareykan usoo socdaa jiro gadaala uga sharixi doona maadaama uu kan yahay reer yurub oo ku saabsan kobcinta laakiin asfaar hadda saliidaaseyto idiin soo socotaa magaceedan waxaa la dhahaa miracle do amalina way soo socotaa maxaa kaloo saliidda idinkaga sheegaa hadday jajab tahay hadday go-itaan tahay hadday tahay gabdhaha maaragtay tyroidka qaba oo hormoonka tinta uga dheele ani maantan ma dhahaayo hormoonkaas aan la dagaalamayo laakiin I will give them something to help them inay too much hair loose gareynin alxamdulillah it's been proven way online google garayn karaan way ka akhrin karaan wax qarisa maaha alxamdulillah marka insha allahu tacaala waa ogtihiin haddii maanta quality aa la raadinaa la dhaho it cost money saliidii average saliidaada aa dukaanka kasoo degadanaysa maa high end product way period marka walaalka maanta isdhahay wax meeshaan yaalo wax rakhiisa waay absolutely not this is not your product haddaa rabtid something shaqaynaayo oo mataqaana shahaado leh oo calaamadii organiga ku taalo oo tintaada xariir ka dhigay I got you haddaa waxyaaba jiib rabtidna dukaan kasta way buuxaan simple as that haddaa problem qabtid broobe hadday tintaada kuu quruxdahay iska warso waxyaabaha kale I'm talking to dadka tinta ka halaawday duruufo ku imaatay jilciso uga dheelay color uga dheelay whatever might be
urko kala tintu ku dheela dadkaas oo dhan waxa way maaragtay ii sheeg in the right guys for that wa insha Allah we ka helayaan marka reer Yurub reer Mareykan oo saliidaas ma hayo I don't have it so ma saliidi reer Yurub oo yaa madaxa leega xanuujin waa idintuugaaya and share of good product wa heshiin reer Mareykan this is time for reer Yurub insha Allah markaan Yurub kasoo laabto oo Mareykanka kusoo laabto Ilaahay hadduu yiraahdo adduunyo baaqi tahay markaas iyo kadib ay maanay saliidaas ito it won't be any soon Mareykanka ma joogto reer Yurub marketkeeda lagu test gareynoya insha Allahna reer Mareykan hadda tihiin reer Yurub ka ogaan doontiin sawto adinka waxa isticmaashin ay doonan organic ah oo saliid caadi ah ayaga organic which means 90% ka fiican tahay adinka jicleedeen marka insha Allah ta'ala fadli rabbi waxaan dhan ku dhaceen alxamdulillaah wax kasta ilaahay wuxuu soo yeesiraa adduunyo yeesiran marka insha Allah Cabdiraxmaan abu thank you so much walaalkay maanta internet ka ku hadlay si hata he joined in man thank you so much walaalkay I appreciate you internet alaal aan ay ku dhacdo dar hadda internet u helo maanta marka telefoon aan soo gagalayo masajidina ma akhrin kari because waa inaan productiga sharaxo marka iga raali noqda saliida saaydin sheega waaye qof alle iyo qofki wiil gabar ayeeyo hooyo ilmo yar qof kasta tinta ka halaysan tahay way anficaysaa the other good news ay idin sheegaa saliidaas leh habeenki kaliya hadda hal dhibac wajigaaga ka marisid maaha saliid badan yaa wajigaaga dhaqo hal dhibac kaliya iskinkaada ka mari amountiga antioxidantiga ku jiro amountiga oo ku jiro vitaminsiga and proteinaadka ku jiro adiga dhan like a baby face next day I am honestly telling you qof intaas promise gareynaa ma jiro bari arintan lagu ceebo waayo hadii xumaato so I put my name on it how about that insha Allah saliidaas markay idii imaato and you will be very surprised first of intan tinta skinka laga dareemay ogyahay hadii progress jiro marka asan gacanta ugu dhigtidbo habeenkaasiita wax kale wajigaaga marinin si fiican u dhaq hal dad oo saliidaas emari dukaamada organiga waxay gadaan ayadoo sida gooja camal ay gadaayaan oo yariis eh daaw inaa soo gadanaysa daawad ilmaha la sii markay xanuunsadaan oo kale a ka soo gadanay aniga waxa idin diyaariyay ayadoo half a liter ah I don't want in iyon bi idin ka dhamaato tintino kale araga maalintaas aad xisaabtamayna reer Yurub gabdhaha reer Yurub oo productigeega muddo i weydiinay this is your chance when it comes to maga and timaha kob inta hadaan general idin kaga hadlo line dheer way oo hadda la bilaabay waxyaabo badan ku aad gareeyay ilaahay fadligiisa ku ahatay wax ilaahay yasra adduunyo yasiran abay macaanta dhamaan waa idin salaama wallahi comment iyo ma akhrino iga raali ahada my good friend amish thank you habibti I see you joined in and marka reer Yurub saliidaas ay tawasa idin sheeg habeenka gacan ku dhigtid wajiga ku barowe 1 week 7 days xisaab kamaneysa 7 days kala ku darso 14 days which is the cycle ko skin ka ah maalintoo dhamaado hadaadan wajigaaga wax ka dareemin iska dhaafiyatin ya xisaab weyn aan yaadinkayda dhaxtaalo and online ka hadli kartiin maaragtay feedbackiina I appreciate it waxa aan kaliya isoo qoreysiin yaa noqonayo noqonina productigeega waxa kala kulantiin oo ilaahay kugu ogyahay laga yaabay dadka qaarkood inay xumaan iyo walaal iska dhibi u hadlaan kaas ilaahay ba ku filan laakiin kan wanaaga arko ama maaragtay wixii aan la barnaamij gareeyay in arkin uu hadli kara feel free all I know best of the best idin soo sameey marketing noqoto all I know shahaadada levelka ugu sareeyo oo qof qaato the white man himself companyashu waween oo organiga shahaadadoo kale alxamdulillaah rabbil alamin maantay waxa dhigi kara aniga ilaahay isoo yasire alxamdulillaah walaalahay reer Yurub hadii saliid wax tareysa the best of the best way maanta wasmi waxa rajaynaya ilaahay subhanahu wa ta'ala in aan telefoonka iga soo galo raali iga noqdo I cannot do anything about it marka insha Allah waxa rajaynaya in saay meesha idinku qoray reer Yurub only way reer Mareykan way u iman doonta and this person is keep calling and hayad markii insha Allah and ilaahay duu yiraa saliidaas waa taas and mar badan my little sister man deeqno markii insha Allah waxa rajaynaya walaalahayga khayr ina saliida saayni kugu tilmaamay a ka dheeftaan in hadii dheeraar ahaan lahayd hadii isku dib u dhixireed qajaf qajafka oo saliid biyaha naartay chlorine iyo fluoride ka buuxaan waxa ay ku dhigaan tinta saliidaas way bixine aadi aadi u bixine in
Australia mandeeqi wa ogtahay next step way bay macaanto hadda is all about Europe. It takes a lot of work wallahi mandeeq in la diyaariyo product. Australia waxay noqonay maybe the summer ka or after insha Allah. Laakiin waa idin soo socda. I hope maaragtay reer waxaan kala kulmay ku xirantaa oo maleena. Arki insha Allah taala in Salida soo taas. Atar maxay jireen big drums loo garaa amiya Mareykanka. Waxaa ku xiga saliid waa idin sheegay magaceeda mar labaad waa miracle do amalina waxaa soo socdo hadda maanta hadda waxa idin sharaxana xajiyada final life kala soo fariisatiina dhahdi mar laba laakiin saam reer uga cabsanaayay waxaan diyaariyay wax awoodeeda ka baxsan wallahi laadi wax awoodeeda ka baxsan diyaariyay marka laba maski idin diyaari maskigana ma ah waxaan u barateen waxa la dhaha cream mask in midna waa miracle midna waa magic labadooda wax alle iyo wax skinka u baahan yahay hal cream lagu ma shubi karin hal mask lagu ma shubi karin they have to be set of twins of masks gurgaaga iska joogta wajigaaga dhaqani ma marsane cream uma baahnid wax kale ma baahnid wax qastid ma baahnid natural product iyo isku dadarta uma baahnid every little thing hada waxa hadii lay every good thing skin bini aadan qorxinaayo labadooda lagu kala shubo midna waa in wajigaaga xariir ka dhigo midna waa boost inuu siiyo of life skin kaaga younger looking inuu noqdo maaha anti aging kaliya maaha ka hadlaayo waxa ka hadlaaya just you feel very beautiful as if maanta dhan organic cunto cuneysi marka product cusub oo adinka helaysiin maaha waa product inuu lagu bartay oo facial keena lagu sameynayay reemareekan ay sanada dhahayeen abaay ma naga gadiin ma naga gadiin ma naga gadiin reeyir waa nasiib u yeeshay and magic my miracle do amalina red do amal waay wa reemare kan haddii in idii soo qoraana laga yaaba maanta xataa munakee waxii soo qoreysa bay maski waa misgareeyay dadkii isticmaali jiray kamid tahay maaragta walaashay oo diriskeygana ah and in business maski ga seeto literally ko marka marsanays waxa dareemay kuleel yar about 1% oo heat ah aad dareemaysa skin kaaga in 5 minute way tagay that's a man of vitamin A iyo C ku jiro ajirkaaga si marinaysid kuleela dareen waxa la amalinadii wajiga iga gubi rabtaa marka reemare kana dhan way yaqaanaan facialka marka ku sameeyneeno in xayadi sheeg afay waa kululaada ee kuleeda waxa kale calm down in 5 minutes this will be gone waxyaaba saas oo kala waxyaaba aad iyo aad u shaqeeyo ay dadka jecel yihiin with that said miracle faa'iidada uu wajiga siinayo magic uu ka duwan yahay magic more oo hawaay smooth waxa umaleysa 20 saacadood ina jiifte marka marsatid en waa reemana maraysa man soo roo yaqana waa maskigeeni dark green ka ahaa da xasuusatiin oo 2003 markasta i waydiisiin oo lagu bedelay ki darkiga light ka sida qamarka hadda gashan oo kale ki hore waa kan reemar yar loo sameeyay marka magic iyo miracle kareem uma baahnid wax wajiga qalalaya qolof ah ma jirto calaamadaha damage skin ka soo gaaro dhan will fade approximately 1 month marka isticmaalaysid improvement ga skin ka ka dareentid if it not the best thing wajigaaga marisa mataqaana go online comment on it feel free haddii maanta waxa aan ii sheegay event insha Allah amalinada suuxeed waa gatay saani saana ka dareemade waxa saas u dhahay mataqaana الحمد لله رب العالمين I am 100% sure لعقت لقليي إيو ناق لقدد علي إيو قلبي السليم كأهلو سمي وما أنت إلهي شاهد لو قرد قناع الحمد لله أوغاهي That's why I'm كلها feel free to comment on أملينا وحي إلهي كو أوغيهي وكالك لنتي feel free إنا أدوين هلا شير قريسي I'm very sure إن شاء الله تدبضن أوري يروا إنا ولا لكو نقنينو productiga ku jiclaan doono hadafkayga ma aha intaaso qof inay wax gadato hadafkayga waxa waa exclusive customers oo isku xirnaana long term inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkaas ka soo dhaxbixiyo oo ayaga dhan organic ah good looking beautiful smooth ah en markay noqoto maskiga miracle iyo magic dadka hada kor wajiga ka halaabay in ama isticmaalo waxyaabaha la isku cadeeyo dadkaasayto skin code iyo collagen code damage agaaro in walaalahaas oo madqana is cadeeyo ama in skin bleaching hadda ka hor soo isticmaalay in miracle iyo magic
skinkaaga way repair gareynayaan, gudaha ka soo repair gareynayaan. For the first time I smooth dareemaysid, younger looking qurux, nafaqadii dhan ay kala baxday chemicalka iyo waxyaabaha la isku cadeeyay ay jirka kala baxday dhan, miracle magic ku celinayaan. Marka miracle magic waxa raba 1 week magic isticmaalaysa, 1 week miracle isticmaalay mid cagaarka week and mataqana isheegeen and kana brown kana week ina isticmaashid. Marka beautiful soft skin and waxyaabo qas inta ka qas waxaan ku dar oo natural radis ah ma jiro, the best of the best oo natural ah waan ila diyaariyay insha Allah. And anoo saas idin dhahayana waxyaabaha idin soo wada reeyiro wax badan ma aha, laakiin waxaan rabaa intii Ilaahay u qadaro waxyaabahaas gateen inay ayaga ka hadlaan, ay dhahaan kambanigan yar ee Mareykanka ka imaaday ee waxaa noo diyaariyay, wallaahi khayran kala kulanay. Feedbackina is the one that will make me ina ama taqana go global ama taqana walaal kalo state kala joogo a caawiyo oon sameeyo engine career oo noqon doona oo worldwide loo aado. Marka haddii aan idiin dadaalay oo ma taqana extra link aad oo wax kasto khayra a idiin soo diyaariyay, Ilaahay anigana intaas oo khayraha ila kulmiyo. Niyadeedana waa ogahay, waxaan soo diyaariyo reer u soo diyaari waa ogahay. That's why niyadi aan ku diyaariya Ilaahay uga toogaa ya Rabbiga Kariimka, haddaan reer wanaajiyo Ilaah anigana wanaag horkayga dhig, adduunweynahana productigan ya Rabbi gaarsii, qof kastana wanaag iga filanaayo ii ka fiican Ilaah productigan ka gaarsii ya Rab. And with that said insha Allah, and miracle iyo magic iyo waxaan rabay iyo saliidda inii sheegaya ayada ah miracle du amalina oo maskiga magac la wadato saddexdaas kaliya marka hore idiin soo waday. Haddana I thought about it, su'aalo badana ii soo dirteen, although qof kasta u jawaaba ma dhihi kari. And saa ogtihiin walaalaha reer Snapchatna ay aad ogiin amkaana ina busy site ka ahay. Marka waxaa aad iyo aad uga fikiray, what about dadka nabraha wajiga kule, they always anaa saas ahaan jira teenager nimadoodo dhan in 20s keega xataa early 20 waa lagu dari karaa nabra baaba iga dhigay meel igu soo ogaadeen. Sir yaraa idiin sheegayaa maantay, the reasonka ah skin oo dhan u bartay because of my skin white. I used to have very bad skin, pimples everywhere, it was sad. Marka oo shaqay ku noqonay iyo ingredients iyo product iyo waxaas ma ku fikireynin, it's just waxaa isdhahay iska baro sa adiga waxaan once and for all uga baxday. And then Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa khayr oo iga dhigay. And to be honest with you, that is the reason mataqaana skin oo dhan involve uga noqotay. Marka that's the reason aan dhahay why am I not doing anything for dadka nabraha leh. It's very sad, I know how I used to feel about it. Marka it took me maybe long time to decide, sababtoo ah another project ahead inaan ku daro. Marka hal product u sameeyey, ma rabi inaan kareem usoo saaro, ma rabi inaan toner iyo kan usoo saaro, waxaan rabaa wixii oo dhan inaan hal meel iskugu rido. Waa fikir what the best thing aan u samayn karo qof nabra leh. Xoogaa lacagti waxaan isdhahay lacag ha ka fikirin, laakiin waxaa samaysaa wax are this world good eh? Seriously, okay, what is the best thing? I have a one chemist add almost walaalaba noqonaba every day waa wada hadalnaa oo productiga oo develop gareyso. Marka waxaan ku dhahay I just need anything on this planet oo u fiican nafro oo qalaylna iga dhigeyn oo qolof iga kicineynin. I just wanted suggestiyaasheega aniga waxyaabihii aan rabay inaan suggest gareeyo waa u sheegay. And kan waxay dhahday adiga cunugaa dhasha ma u diyaarinaysaa mase bini aadan, don't you want it, waxaan inaa gadid intaasoo wax fiican ee hal meel maxaa iskugu shubay, who knows dadkan inay kaa gadanayaan. Waxaan gabadha wax u diyaarinaysaa princess miya, waxaa ku dhacday ka bax cudurka anigu ahaan jiray, I know somewhere some teenager ama 20 years older aan nabro dhibooyaan, I'm very sure. And jeclaan lahaayna mataqaana inuu abo cumaro gabdha badana meeshan maaragtay loogu faa'iideynoyaay, bal adiga afkan xiran ha ku mashquulin walaalkeyo, insha Allah sida lagaaga xishoonay maaragtay anna u xisho insha Allah. Walaalaha qaarkood comment yaan iska soo qorayaan, ilaahu ceeb astur. Marka waxay noqotay ii sheeg
acne-gi waxa u diyaariyay waxa jira bahal oo mataqana badda laga soo bixiya on most product yash expensive ka kaliya lagu daraa acne-ga la dagaalamo cusbada badda ma aha xalad waatan video live kan qaar idin kaga sharaxay in hirka meesha ku dhaca buuraha uu ku dhaca maaragta tarasubaad ku soo baxa way is so expensive wasaqdo dhan u qaada cusbo strong ah waaye laakiin damage kuma gaarsiinayso kana essential oil camalayn u behave garaysaa marka meel nabar leh haddii la mariyo nabarkii dhan shit u tagaa skinki ma mudubaanayo meeshiina hal qolofaa ka kacaysa skinki uu ekaanay is very hard in product lagu daro quite expensive kompaniyaashan kiwirka ka batay iyo oo magacyada waaweyn la helay gataan so I said I needed it in la igugu daro anso lagu daro resibigeygiina iska dhiiba hadaba rabi waa idin sheega dadka oo maaragtay nabraha wajiga kule I feel them anyways productive madaca u raadiyey because weligay ma sameynay reemana sooro waxaa loo sameeyey ayagoo jirka ah taas keliya waxaa ugu maaragta uga dhigay inay jirka markaan gabadha xamaamka u sameyno kale korkaa loogu sameynaa waxay leedahay walaalay macaanay xariir baan noqday ay dhadhay maanta dhow istaa taabanayaan marka jirka ayadoo ahaa hadda ka hor soo sameeyey milk protein u bixiyey it was nice laakiin weligii ayadoo wajiga ma sameynin tan jirka loogu talagalana little bit way ka awood badan tahay tan wajiga tan jirka lama marin karo wajiga cusbadaas waa weyn tahay wejiga haddii la mariyo is not good skinka wejiga waa ka duwan yahay iyo neeka waa ka duwan yahay skinkeena caadiga oo korkeena marka with that said waa ka xumahay inaa hadalada ii soo qoraysiin badankood aan ka jawaaboonin marka waxaa dhacay laba good ingredient oo jecelahay markii nabraha si u treat gareeyaan ku daray I don't know why all of that in kugu sheega but I just feel for dadka nabraha leh it's self-esteem kaaga wax u dhiba it's really not good wallahi gabar oo fiicna nabra nabraxaas marka cumuuman waxaa ugu talagalay gentle marka creamy aan ka dhigan ma rabin inaan ka dhigan product oo harsh ah marka wajigaaga waa dhaqane waa marine gentle gacmahaasas ugu wareejine wasaqoo dhan oyaloo dhan bacteriyo dhan anything oo wajigaaga dhibaayay wuxuu raacayaa exfoliation kaas yarka marka iska dhaqdidna waxaa dareemaykaana smooth inaad tahay salaadeen yaa bilaaman rabtaa daa masjidka maqashiin shaqadan joogaa raali aad u noqda insha allah alxaq musadu marka productigaasaan ku daray mana rabin yurub inaa imaado anigoo waxba u haynin dadka nabraha leh oo aniga aan ka mid ahaan jiray insha allah marka walaalahayga ree yurub jawaabihii su-aalaha jawaabahooda hadda idin siinaya bravo in kaga jawaabi karaa afartaas shay aa idiin sheegay oo xataa idiin kormaro badana aana idiin sheegin aan detailskoodana idiin sii dhejin doono ayaa idiin soo diyaariyey waa imaanaya insha allah last 2 months maxaad shaqadii oo dhan guriga iyo shaqada ana isugeysay maxay ahayd xaajigayga safar ku maqnaa insha allah bisha labaad waa idiin imaanayaa sometime waqtigay tahay ma sheegi kari laakiin insha allah yar waa un soo socdaa londoni ka bilaabane social media ha igu darso snapchatka almost every day waa update gareeyaa best way la igula soo xiriirana waxaa waaye snapchatka insha allahu tacaala meeshaasa igala soconaysiin ilaah haduu yiraaho websiteka wax ka gadan laheedeen right maalintaan tago yurub websiteka waa idiin dhegsanaanaa wax kasto hadda ma rabi inay productigi sold out noqoto saa idiin sheega wax badan sooma sameynin reserve waa sameynaa inay qofka reserve garaysan karo oo meel dhigan karo insha allah marka walaalahayga qaaliga hadduu dadaal jira alxamdulilah waa la dadaalay haddii wanaag jira waa la dadaalay waxaa rajaynayaana qof kastoo yurub joogo walaalo khayr isku barto oo wanaag isku barto iyo product fiican inuu ilaahay naga dhigo dad oo maaragtay inta joogay oo samarka safar noogu imaada oo productigay gatay oo maaragtay oo ma goormay imaanay dhahay wuu jiraa laakiin badankiina isma naqaano oo mediahas keliya isku aragnay haddana insha allah waxaa rajaynayaa walaalaa khayr kala kulanteen ayadana khayr idin kala kulanta inuu ilaahay iga dhigo ka bal su-aalo waa idinkaga jawaabi doonaa ismaaciilow program lagu soo celin kara meesha ma yaallo markaa videoga aan dhameeyo waa fiirsan kartaa walaalkay insha allah marka insha allah baa yaallo waa kaas wax kale inaa idinkaga soo dhex dara ma rabo soo bixitaankayga waa idiin sameyn doonaa
Snapchat ka please and please website kana Facebook oo idin soo dhigaya right maalinta la launch gareynayo walaal badan oo mataqana reer London oo sabuurkooda aad u qadarinayo isiyay way jiraan soo socdaan insha Allah reer Europe reer Europe reer Europe Ilaahay subhanahu wa ta'ala hadeen nafta baqiya leedahay khayr iyo wanaag reer reen Ilaahay nisku keento siyo anigana I cannot wait reer London ina arko kadibna mataqana استديو ده كلام ودمو ده كلام تجي دونانا إن شاء الله وإذن سي إعلامينا يا and I just want you guys to know I'm kind of نهارك تدادك حوغا out there مارك إن شاء الله bear with me and إله الدويرة هنا نحيه دواس أركينا سؤالي هنا هادك جواب إن شاء الله قفك سؤال قبو إيسو قوري كرا إنتي هرو إدافتنا وعليكم السلام هنية باي وكا قادي إن ما عندي قلا شيء ريس حبيبتي أم عايشة وكل سلامي سكاي جزاكم الله خيرا thank you إن إن شاء الله سوى ده بعد السؤال هاي وين في جوابي كرا قلت صلاة ديانو تاجن خيرا إني رجينا يا ما أنت سأفرتي برودكت وإني شرحي ولا على هريجر مركوات مرلوات مرسد حاد وحدي كدل منا قف كأوده فيديو جاه شير قري please and please add me on Snapchat إن شاء الله تعالى وأنا مارت السوشيال ميديا إسكالس عندنا فيدباقين is quite important for me and all this month وحلقة دالة كده دالة in productive صبحيو الحمد لله وصورنا ماضي I cannot wait to come and see and إن شاء الله February هادي ولا صور ده هدوه دمات كفبراير نقولي هادي family reasons كصور ده إن شاء الله Canada and Australia will be next and canadian ka bay macaanto wa noo dhowdihiin wa ogaheena adinka idin ka bilaabay ahayd qadar ay ku noqotay insha allah abaayal wa idin salaamay and jazakumullahu khayran waxa rajaynaynaa ina wanaag isku aragno thank you so much again and again ilaahayga irkadiisa dhulka dhisay wanaagaan dhamaanin ha idin wada siiyo ha idin barakeeyo nolosheena owlaadiina khayro dhan ha idin siiyo wanaag irk iyo dhul meesha jira ilaahay idin kaga keeno jannadi firdaws ilaahay idin siiyo dambi dhaaf wanaag reen reen wax kasto nafta ku farxado oo caafimaad ugu horeeyo ridaha ilaahay maaragtay idin wada siiyo rabbi kariimka qalbi saliim ah iyo maaragtay dambina laga tirtiray ee ilaahay subhanahu wa ta'ala oo maradinaga ah farxad adduunyi farxad aakhira for everybody insha allah jazakumullahu khayran for your time assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh